gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xaliime ismaaciil ibraahim xaliime yarey oo shir jaraa'idda warbaahinta u qabatay ayaa waxaa labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ka dalbatay inay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada xaliime yarey ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in xisbiyada si ku meel gaara isku diiwaangeliya ayna soo buuxiyaan shuruudaha loogu baahan yahay si ay u noqdaan xisbi rasmi ah waxa ay ugu baaqday golaha isku dhafka ah ee u xilsaaran sugidda amniga doorashooyinka dalka si ay isku diyaariyaan doorashada ay ku howlgali lahaayeen sugidda amniga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu soo dhaweynayaa ansixinta sharciga doorashooyinka heer federaal iyo meelmarintiisa waa tallaabo taariikhi ah oo horay loogu qaaday soo celinta xuquuqda doorashooyinka muwaadinka soomaaliyeed iyo geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadda 50 sano kadib waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhaweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin 1 asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka xuquuqda doorasho ee gobolka banaadir ilaalinta qoondada haweenka degaan doorasho xildhibaanada gobollada waqooyi galb waqooyi ee soomaaliya haddaba si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka wakhtiyeysan ee howlaha doorashooyinka waxaan rajaynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor waqtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda hor yaalla golaha shacabka si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haaya ee 2021-ka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhiimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Wuxuu guddigu u mahadcelinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada wada shaqaynta iyo taageerada ay siiyeen howlaha muhiimka u ah diyaargarowga farsamo ee doorasho 2021. Sidoo kale guddigu wuxuu u mahadcelinayaa qaramada midoobay, howlgalka midoobka Afrika ee Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee taageerada la garab taagnaa dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyeynta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto nabadeynta. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan kaalinta kaga agaadan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka u ah doorashada 2021-ka maadaama ay tahay xuquuq ay lahaayeen oo ka maqnayd oo maanta u soo noqotay. Guddigu wuxuu Ilaahay ka baryayaa in musiibada cudur ee dunida haysata naga dulqaado, naga badbaadiyo, nabad iyo barwaaqana nagu noolaysiyo. Aad iyo aad u mahadsantiin. Firdaws Hawaii, Star TV, Muqdisho.